kuwani waa haweenaha ku nool caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana cabasho ballaran ka muujiyeen madaxtooyada cusub ee laga hirgelinayo galbeedka magaaladaasi haweenkani ayaa iyagu sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi laga hirgelinayo madaxtooyada cusub si aanaysan helin beddelka dhulkaasi taasina ay haweenku ku tilmaameen ay tahay mid ay xukuumadda u garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ka faramuujistay haweenkani ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay isla marhaantaana u diray inuu u tiro dadkiisa dhulkoodana u soo celiyo ama beddelkooda ay helaan hadaba cabashooyinkan iska daba imanaya isgaraabsanaya ayaa waxa ay salka ku hayaan dhisidda madaxtooyada cusub ee laga hirgelinayo galbeedka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa aabahay inuu 80 jir yahay hadii uu isagu u qaatay inuu qaranku Maxamed Xasan isaga dulmi saarayo saarma ay ciidanka qaranku Muuse wuxuu yahay inuu og yahay dulka Maxamed Xasan isaga leh 83 kiiba laga xiray aabahay goobta imaanta uu lagu haysto uu Muuse diirka marsaday ADR kimaanti la qaxayna Umar Arsa Qaalib ba maalin la soo daayay taatiibta iyo dhibaatada wuxuu u marayna wadanka ayay ahayd lacagti uu siiyay ciidamada SNM buu intaa u xidhnaa nin xoolihiisa dayac lagu qaatay ama jilac lagu qaatay haduu yahayna gaani kumu dhirbaaxeen xerada dhexdeeda hadaba Muuse Biixi waxa uu sheegayaa dhul waad leedahay Hargeysa maalintaad soo gashay baloor maad lahayn maantana inta aad leedahay waynu garanaynaa anagoo ah caaliyadii Maxamed Xasan Dalab waxaanu ku leenahay dulmiga nagada aad nagu hayso dhibaatada aad nagu hayso ubadkayagii meel bay ku qaajoonayaan xoolahayagii meel bay ku baabaayaan biyo la'aan bay u dhimanayaan raashi la'aan bay u dhimanayaan wax loo geyn dad waxay ahaayeen suuqa Hargeysa oo adeeg taga aroor walba oo halkaa ka yimaada dee ma soo adeeg tagayaan askar baad ku oode caruurtii iskuulle ma tagto iminka muddo 7 cisha ah dee dulmigan aad erad nagu haysa nagada Muuse waxaan ku leeyahay beerta Maxamed Xasan baa iska leh waana hantiilo la yaqaan isagaana dee waa gurigiisii isagaa iibsado lacagtiisii geliyay mid kalena waan ku leeyahay haddii cadaalad darro la qaadanayo Muuse adigu waa ma talowdeen oo raamo maad yeelateen horta halkan mushkiladda taala waxay tahay waxaynu maqli jiray dowlad baa la saaray ayaa bandool lagu sameeyay weli maynaan arag dumar iyo caruur iyo ceelad bandoo baa la saaray la yidhaaho sharcina maaha ku dowladeedna maaha ku muslimna maaha ku dadnimana maaha marka madaxweynaan ka cabanayaana war ma aha laanno madaxweynana wuu sheeganayaa waan ka cabanayaa wax lagu hadlo maaha haddaba haddii uu bareeray inuu in bartaa intuu istaagay yidhaaha anaa qaatay oo uu mas-uuliyaddan uu Soomaaliland oo dhan u qaaday iska daayo dee annagoo qudhan maaha shakad waxa weeyaan ninkii qeyrkii loo xiiray oo soo qoyso annaga unbay maanta nagu taagan tahay laakiin berri daqeyrkayana wayeen way haysataa qabiil uma soconno waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha iyaga madaxweyne dhulka waad ogeyd maalintan doorashada galaynayna hadalkii lagugula hadlay waad garanaysaa intii dhex taalay iyo intii deganaydna Soomaali way ogeyd sharciga iyaga oo buuxaynaanu haysanana waad ogeyd madaxweyne annagu waxaan islaan 50 sano 50 damba ugu dara 50 damba hadaba 50 damba balqin qiir baabay ku jirtaa 50 hore dee madaxweyne anaga madaxweyne hadaad noohayd inaad madaxweyne lagu noqoto maaha gurigaaga iyo aqalkaaga inaad ku soo noqoto madaxweyne waa hablihii waa dumarkii waa dhalinyaradii dee waanu waxaad naqabatay madaxweyne dad aan wax naga soo qaaday aan jirin dad jiraanu nahay dad wax garanayaanu nahay haddaad hadlaysa hareertaada la eega qabiil baanu diidaynaa waxa tahay nin qarana afarta baynu ka jaho waa lagaala hadlayo waanu ognahay in hadalka iyaga la maqlana maanaan doonayn laakiin waxa loo doonayo maanta usoo baxnaan u nimid waa wax garah xaq darrana ma rabno waxaan u sheegayaa intii hore uu ogeydna way ogeyd inta aan ogeyn inaa dhagaha ka maqasho waxaas ina waxa yagayhiin tacadiga intaa leegna ku anu maalinkan maanta raalli ka nahay ama aanu qaadan karayna maaha ubadkaygiina meesha dhexdeedu ku xiraysan yahay waana lagu duldhisay waanu ku oodayay beertaadii dhaboolo qeedee mise looguma iman beerta Maxamed Xasan Dalab ogaayu iibiyey inaad maanta tidhaahdo xoog baan ku qaadayaa waa qalad inaadeer waa qalad talkaana waxaan leeyahay
تلك وحن لي هاي مسهل أنا قبته أنا همرك يجوه رئيسي هؤلاء ما بدنا عليه وكل أي كهذلان لهنشي هدول كاسي لقيه رجلنا يمدح تويد عز بس إلا هذا وحجوابه كما يسن هلين كاسي أما بالشعب كاسي حكومة ده سمال لان يسود وكل مدحوينه بيحي سمال عبد أحمد كرنلا كالسن تي في هرجز